وهذا أنا كله تلفزيون كات كذا وتان برامج كان رات راع وبرامج أنا كذا بقلنا هو رك يجي كود وجو وين هدي الله ود سر اللي هو قلادو قد بدأت كذا وان دون تان وحكم من غن دونا وزارة عافمات كحكومة فدرال كاي الصومالية ما أنت حجيدي وجه الرئيسي أي بوجاك تعافمات كاي الطلال كبولي هذا سيسي وأنا مركي وجه الرئيسي تاني بربر كي دبلوس وعليه faafahin ayaan idinkaga haynaa oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan sidoo kale to waxaan idin haynaa barnaamijkan aad ku daawan doontaan shirka madasha wadajir ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa maanta ka furmay magaalada muqdisho xubnaha ka qaybgalaya iyo dadka lagu casuumay shirkaas iyo waxa looga hadli doono barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan ciidamada kooxda abriil ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka waxay ka warbixiyeen howlgallo ballaaran oo labada shabeelle laga fuliyay howlgalladaas iyo waxa looga gol leeyahay barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo faahfaahin dheer ayaan idin kaga haynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona maanta qaar ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan degmada warta nabadda ayuu u dhagraarciyay dhageystayna baahiyahooda gaarka ah faahfaahin ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku dhigi ku daawan doontaan daawadayaal oo aan idinkugu soo gudbin doonaa waa mar kale iyo barnaamijka raadraac oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud barnaamijka raadraac aynu ku bilaabanay daawadayaal wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xujeedii ugu horeysay waxa ay siisay buugga caafimaadka iyo talaalka booliyada waxay noqonayaan xujeedida maanta qaatay kuwii ugu horeeyay ka faa'iideystay tan iyo burburkii oo waxay qaateen oo garoonka Muqdisho ka qaateen buugga caafimaad oo xaaladahooda ay lagula socon doono talaalka booliyadana afka ayaa laga siiyay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dad badan oo xujeeya ayaa ka faa'iideystay oo kunka badnaa wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane maxamed saciid cabdullaahi ayaa waxa uu faahfaahinayaa buugga caafimaadka ahmiyadda uu leeyahay isagoo dhinaca kalena sharaxaya habka qaadashada talaalka booliyada ee ay wasaaradda caafimaadku diyaarisay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dadka maanta xujaayda ee aan adeegan wasaaradda caafimaadka ee talaalka airportka maxaan dhahdaa ilaa iyo hadda waxaan talaal siinay kun ka badan ama ku dhawaad nambarka waxaanu rajaynaynaa safar wanaagsan waxaan leenahay ilaahay ha idinku nabadgeeyo maxaan dhahdaa dhulka barakaysan waxaana ilaahay aan ka baryaynaa idinkoo caafimaad qaban inaad noo soo laabataan insha allahu tacaala noona soo duceeya ilaahay dunida ummadda soomaaliyeed in maxaan irahdaa mihnooyinka ay ku jirto ilaahay uu ka saaro waxaan irahdaa in hiigsana dowladnimo oo tan kasii fiican iyo horumar ilaahay hadduu irahdo waxaan idinla socodsiineynaa in hadda sidaad la socotaan wasaaradda caafimaadka sanadkan ay bilowday in kaararka caafimaadka ay bixiso intaas keliya ma ahane sidoo kale dadka waddanka soo galaayana maxaan irahdaa cuduradan la sheegayo in sida hadda maalin dhaweyto bishii hore aan bilowno kale ebolaha laga baarayo markay dadka soo galaan dhibaato hadda afrika ka jirta waan ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan na tusinin insha allah uuna waddankana noo keenin iyadoo arrintaas ay jirto wasaaradda caafimaadka sacuudiga waxay xujaayada inta badan wadamada sidaad la socotaan sacuudiga waxaa u wada yimaada adduunkao dhan marka waddan waliba waxaa jira si karateria ayaa jiro ay wasaaradda caafimaadka sacuudiga ay weydiiso waddankaas talaalada dadka ay u baahan yihiin annagoo buuxinayna adeegaas caafimaad ee ummadda soomaaliyeed ay u baahan tahay waxaan tallaabo qaadnay tallaabooyinkan maxaan rahay adeegan caafimaad ee talaalka ah ee aan meesha ka gudbino sidaad horeyna u aragteenna waxa weeyaan muddo ayaan ka maqnayn hadda laakiin
محان راهداي أديجي سي هبسم هبسم لها أيو سعدا سيدات لسعوتان سنة كان وحا حاج كآدي دون كوي تبان كن يشم بقل أو حاج أه وحا ريكويرمنت تيجي من سوحيالها اللوغة باهي وزارة عاصمات كوحيتها إن حجيدا سي أي راعان دغاتير أي لا آذان ميلاهاس وحي عاصمات كوضا أهاي أديجي ذا كلانا أي كلا شقيان إلهي دوير هذا وزارة دوين كود داليسا سيدي مج مج هانا يقصد بحيل هيت محن رهضاي واجبات كإيمان ديت كوزارة دا وحن رجيني إن إن عدد كلو قلت لك قلنا غاتير تاسنا أن أدري دون محن رهضاي أن أدري دون سنة كان سي وجو أذيعان حجيدة ما مركا أي حجنا يعني إن شاء الله تعالى وحن أمد الصوماليات مركا لأن وشي جاية معلم باستيب أيان قادنا ما انتظن وحوين وحان الشيء إنه وحوين إن أن مواد كسوق لا يبح حياة عفمات كذا أن كور حينه حنا لقوا عاوية أذيك جاس سدان وجود بين لهن وحنا رجينا إن أي عقبة نقانين مسؤولية يمكن نقانين مواد كسوماليات أو أي نقطة وح أفضل ذي محن راه ذي جود الشدة حتى كأم حنا نقطة جود أهان سفر هذا وحنا رجينا إن أذيك جني كم إكان عي كلية حتى ككلية كم إكان عي إن شاء الله تعالى أذيك عفمات أو مر ولبا إيربور كاسي وزارة جو جدا تلاقي هدوية هذا waata wasiir kuu toban kun tareer maahan iyo shaqadii garoonka socotay marka hor diyaar garowgii ay wada wasaaradda caafimaadka la wadaagsan walaahi wasaaradda caafimaadka waxay ay la mid tahay wasaaradaha kale ee Soomaaliya oo dhan ee dawladda federaalka Soomaaliya oo dhan waxa weyn tabarteedu way yartahay laakiin taasi micnaheedu ma aha waajibaadkii nala saaray ayaa ka gabeyna marka ayadoo tabarteena ay yartahay hadana waxaan waa dhaqaaqayna wixii aan qaban karno waa qabanayna wasaaradu waxa awoodeeda ay tahay بوجان السدي سبب ولقي سوى القادم تري وزارة عفمات كسعودي كأيابة مر ولي بر requirement كديك لكن قاب كهري لو قادم تري أي أي حجة إذا مثلا قفل بصومالي أنت الدولة أي كم قنيت صدق كسنة لا صدق في قابو بدن أي لو قادم تري ده كبدن كده بحكي قادم تري ماشي travel agency كأيو سيرفيسي كلا تري أنا بقول لي واحد تفاصيله كم هي أنتاس لكن ما أنتظن وح رول كذا مثل أذيك جاس إسكالة وزارة عفمات كوزارة عفمات كأيينا وجود بنساء محن راه ذاي دت كاسي أذيك نوع عس أباهن سيدا الله سعتان أذيك جن وزارة عفمات كإفلون يسو هالنقطة أذيك بوق محن راه ذاي عفمات الله سي أما هالنقطة تلا الله هس هالنقطة أما هالنقطة باريتان موادك سوماليا دي بدك كسولابتي أذيك إذا صرنا وأذيك يبلاشة وأذيك عن العقل هو هذا كن أهانتي أن كشقين دون سي أن أي بلاش أي وسي أهاتو هدي أي جران وحيالا كوست أو ويجران هدي ربا وان كفر غرينا هدي لوبا هذانا وحاوين وواح دب أن كسو شيء دون إله دون هذا لكن هدى مرحلة دان لجوب كوي طبعا كان كن حجاي ذا بحيسا وح لعق أو لغيق هذا مجران أذيك عن مركة تاسنا وحاربي أمد الصومالي دينا لسعود سيو وحن إذن رجينا يا إله دون هذا عافمات يا هرمر ramish karaa raax qaybihiisa hore ay daawaday la socotaan ee shirka madasha wada jir ee hanaanka qaran ee dawladaha hoose oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka socda wasaaradaha arrimaha gudaha iyo haweenka dawlad goboleedyada dalka iyo federaalka maamulka goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir masuuliyiin matalaya gudiga qaxootiga iyo barakacayaasha heer qaran iyo heer dawlad goboleed ayaa iyana ka qayb galaya hadaba wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkan iyo waxa looga hadli doono dawladda maamulka goboleedyada iyo gobolka Banaadir مسؤولين وزارة ذا هكلا كسودان وزارة ذا مسؤولين وزارة ذا أرمها جودا إفدرال كسودان هل وذي نذا ورباه أنت لما يقف كستو أنت فردية ما جاء وشرفت وفردية يوم ذو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام كل كان وذجر لا يبتسي لا يتبنات أيام مركل إلهي نواف جي إن أسكو صون غنو سيدي لوغو تشن لها او لها ودن كان يقرن كان كجيران دولدها قبل مامول قبل ديال دولد فيدرال كوزاره درمه غودها سيدي اي هربو ود تشن جيران ان اي ود تشتان
runtii waxaa noo hor yaallo aan u baahannahay maanta kulankan oo socon doona afar maalmood qaabe waxaan ka hadli doonaa insha allahu haddii ilaahay karaali noqdo arrimaha xasilinta waddanka oo hadda ka socda howlo badan oo aad iyo aad u muhiimsan ciidamadeena oo dhaqdhaqaaq aad iyo aad u fara badan samaynayaan ayaa waxaa loo baahan yahay in annagana wasaaradihii arrimaha gudaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal inaan garab istaagno arrimihii xasilintana ay ciidamada ay la socdaan meel kastoo ay wax ka qabanayaan iyo qaabkay u dhaqaaqayaanbu waxaa kaloo rabnaa inaan ugu wada hadalna haddii ilaahay karaal noqdo subxaanahu wa tacaala arrimaha dubashiisiinta iyo meelihii ay marayaan wax alle wixii waddanka dhibaato oo ka jiro inaan ayagana ugu wada hadalna insha allahu tacaala maalmahaas haddii ilahay karaal noqdo subxaanahu wa tacaala iyo waxaan kaloo rabnaa inaan ugu hadalno xalka waara xalka waara dadkeena waa ogtihiin barakacyaal badan qaxooti fara badanna waddankeena uu ka jiro arrimahaasna waxaan u baahannahay inaan afartan maalmood ilaa idinkiisa si hoose loo galo si fiican loo falanqeeyo iyo sidii dadkeena ay ugu bixi lahaayeen dhibaatadaas oo mar kasta soo noqnoqonaysa haddii ilahay karaal noqdo waxaan kaloo rabnaa inaan ugu hadalno xiriirka dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka naftirkeeda iyadana arrintaas inaan ku hadalno waayo maxaa yeele dhe mar kasta oo ummaddan soomaaliyeed waxay u baahan tahay waxqabad iyo hor u socod iyo hor u kac mar kasta waxaa ragaadiyo sidaan ognahay arrimo siyaasadeed oo dad danagaara iska leh ama qaab kasta ha ku yimaadaan mar alle markay yimaadaan waxaa go'aayo xiriirkii iyo waxqabadkii iyo ummaddii bulshadii loo qaban lahaya waa go'aayaan marka taas waxaa la rabaa in wasaaradaha ay ka yeeshaan aragti gaar ah aysan ayaga siyaasad iyo dhibaatadeeda aysan saameynin ummaddan adeeggeeda sidii hor loogu wadi lahaa bulshadan in loo adeego sidii hor loogu socon lahaa arrintaasna waxaan u baahannahay inaan si hoose u wada hadalno haddii ilahay kalaal noqdo maalmaha soo socdaan waxaa kaloo aan rabnaa inaan ka hadalno dhisidii sidaad ku ogtihiin dowladda soomaaliyeed waa dowladda federaala la qaatay federaalkeena macnihiisa waxa waaye in maamulada la daadejiyo dowladdii federaalka dowlad goboleedyada iyo dowladihii hoose iyo degmooyinkii runtii shirkan shirkii ka horreeyey bishii labaad oo aan ku yeelanay ee magaalada xamar waxay ahayd 26 degmo in loo sameeyo la daadejiyo maamulkii hoos loo daadejiyo golihii deegaanka in loo sameeyo ayay ahayd runtii markaa u fiirsadayso waxaa nasiib darra ah in wax badan aan ka qabsoomin arrintaas oo si la rabo aan ahayn keliya hadda waxaan u malaynayaa wixii dhaqdhaqaaqay hoose iyo isku abaabulad ay socdaan waa iska jiri karaan degmooyin fara badan sida hadda uu ka hadlayay wasiir caadle laakiin waxaan bishii labaad laga soo bilaabo ilaa hadda waxaan ogahay in lasoo daahfuray degmada elbird oo idina daahfurad ay tahay weli wax dhammaystiran aan ahayn iyada nafarkeedaba idina arrimahaas oo aada loogu gaabiyey waxaan u baahannahay inaan ka hadalno qaabkii iyo sidii arrintaas loo dardargelin lahaa oo hor loogu wadi lahaa tan kale waa xiriirka dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaan u baahannahay dowladaha wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dubashiisiinta iyo haweenka kulliba in aan ahaano hal tiim ummaddan waxaan ku badbaadin karnaa markaan noqono hal tiim soomaaliya waa soomaaliya dadkan waa dad walaalo ah waa dad isu baahan maalin kasta iyo mar kastana aan kala maarmaynin waxaa loo baahan yahay in is-ixtiraam iyo is-xushmeyn iyo wadajir loo wada shaqeeyo ummaddeenana sidaas darteed markaas ka bacdi ayaan badbaadin karnaa laakiin haddii qof waliba meel u ordo qof waliba meel kale u muuqato ummadda ma badbaadin karno dalkeenana badbaadin karno waxaa 30 sano aan dib ugu dhacnay oo aan ummaddeena ugu harnay waa waxaan macno lahayn iyo ananiyada waa inaan iska saarnaa qabyaalada waa inaan iska saarnaa ummaddan iyo dalkan waa inaan u adeegnaa iyadoo ku jirto alla ka cabsi insha allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan shirkeenii aan furano barnaamijka raadraac ayaad daawanaysaan oo aad telefishinka qaranka soomaaliyeed kala socotaan daawadayaal qodobka xiga haddii aanu soo qabtana guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariisow maanta waxau u dheg raariciyey dhagaystayna baahiyahooda gaarka ah dad barakacyaala oo ku dhaqan degmada warta nabadda waxa uu sheegay in ay talooyin wax ku oola ku leeyihiin habmaamulka wanaagsan ee gobolka banaadir isla markaasna kulanka uu la qaatay uu qeyb ka yahay in uu talooyin iyo aragtiyo wanaagsan ka qaato dadkaas uu ugu tegay warta nabadda isla markaasna shir kula qaatay geed hoostiis guddoomiyuhu waxa uu sheegay in dadka barakacyaasha ah ee guud ahaan ku dhaqan gobolka banaadir maamulka gobolka banaadir uu qorsheynayo in shaqo abuur loo sameeyo isla markaasna ay ka aragti iyo fikrada dhiibtaan
sida maamulku uu u shaqeeyo iyo waxa ay qabaan iyaga oo si gaar ah markasta uu goobahooda intuu ugu yimaado ka dhagaysan doono baahiyahooda gaarka ah, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir uu samaynayo in aan dadka barakacyaasha ah goobaha danta guud ay ku jiraan ay dhammaatay, in xoog iyo iyada oo laga jajabinayo ama laga duduminayo guryaha cooshadaha ah ee ay ku degan yihiin ay dhammaatay, islamarkaasna maamulku uu qorsho gaar ah oo dadkaasi guryo markii loo baahdo meelaha ay degan yihiin looga rari doono uu sameyn doono oo ay qorshaha ugu jirto maamulka. Haddaba guddoomiyuhu hadalkan ayuu u jeediyey dadkii uu ugu tagay warta nabadda ee barakacyaasha ahaa. Bulshada halkan isugu timid maanta, waxaan ku faraxsanahay inaan runtii geed hoostiis aan idinkugu imaano annagoo aaminsan dadka dadka ugu nugul ugu muhiimsan bulshada inay yihiin dadka barakacyaasha ah, isla markaana aan mudnaan gaara siinay sidii bulshadaas wax loogu qaban lahaa, loogu soo jeesan lahaa. Maanta kulankan wada tashiga iyo xog wareysiga ujeedadiisu wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir sidee wax u qaban karaa, waa la socotaana waxaan diyaarinay siyaasaddii barakacyaasha, waxaan aasaasnay xafiiskii xalka waara sidii loogu heli lahaa dadka barakacyaasha oo qof walba u heli lahaa hooy, u heli lahaa xuquuqda bulshada kale ay leedahay, si waxaas u hirgalaan iyo inay shaqaynayaan. Waxaan doorbidnay inaan idiin nimaadno, idin dhagaysanno, idin xog waraysanno, talooyinkiina iyo fikirkiina aan dhagaysanno, wixii su-aalahana idin kaga jawaabno. Annaga waxaan nahay mas-uuliyiin laakiin u adeegaya bulshada, si bulshada loogu adeegana in bulshada loo tago, laga warqabo, lays xog waraysto. Waxaan u aragnaa inay furaha u tahay in waddankan aan wada leenahay aan wax wada qabsanno. Kulankan waxaa noogu horreeyay kulamo kale oo degmooyin kale aan la soo qaadanay oo kaxda iyo daynil ay ka mid yihiin. Kan waa kii saddexaad. Waxaan rabnaa inaan joogtayno oo aan bulshada Soomaaliyeedna u bandhigno wacyigelinta ku aadan in arrintan arisi Soomaalinimo inaan u galno, isku tashanno, wax u qabsanno inay muhiim tahay. Waxaan kaloo intaas sanad iyo bar muddo aan wadnay olole ballaaran oo aan baasha caalamka ugu sheegayno in waxa ay qabanayaan ay noqoto wax dhab ah, wax la taaban karo, isla markaana bulshadan wax u tari karta. Annaga waxaan rabnaa waxa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan inay isku wada xuquuq yeeshaan, isku mid yihiin, Soomaali wada yihiin, haddii doorasho timaado wada geli karaan, haddii waxbarasho la wada heli karo, caafimaad sidoo kale, si dadkan uga mid noqotaan dadka kalena. Waxaan rabnaa horta koow bulshadeena inaan ku wacyigelinno, isku tashanno, si aan wax u qabsanno. Intaas waxaa sii dheer oo runtii aan aad uga mahadcelinaa maamulka degmada sida aad ugu qanacsan tihiin maamulkiina, iyo sida aad uga warbixintiina aysan ku ekeen war annaga keliya oo ay ku jirtay danti guud, danti guudna aan wax ka qabanno, waddankaana bilicdiisa iyo horumarkiisa aan ka qayb qaadanno, iyo su-aalaha qaarkood oo ahaa sideen uga qayb qaadanaa. Marka runtii arrinta ah in la xaqiijiyo inaad qayb ka tihiin bulshada annaga waa naga go'an tahay, waa wax muhiima. Idinkana waxaa laydin rabaa dadka isku dayaya inay dad kale idinka dhigaan ama idin yasaan inaydan dhag jalaq u siinin, ood ogaataan qof idinka Soomaalisan ma jiro, qof idinka mudan ma jiro, sharafka iyo karaamadana qof walba ayaa laga rabaa. Arrimahan kale oo ah caruurta sidee waxbarasho u heli karaan, annaga waxaan rabnaa caruurta Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir cunug walba inuu iskuul tago, wax barto, si uu hadhow u noqdo qof mustaqbalka dalka. Berri madaxweynihii dalka ayaa ka mid ah caruurteenna, la rabo in lagu abaabiyo. Si lagu abaabiyana annaga waxaan rabnaa dadka barakacyaasha caruurtooda inay noqdaan caruur iskuul wada dhigata,
waxaan wadnaa iskuulladii in muxuu ahaa lacag la'aan laga dhigo. waxaan ku faraxsanahay warta nabadda in iskuulkii 15 May oo si casri ah loo dhisay maamulka gobolku gacanta ku hayo in 840 caruur ay dhigtaan, caruurtaasna ay ka mid yihiin caruurtiina. waxaan rabnaa iskuullada kalena inaan ugu baaqno in dadka barkacayaasha ay lacag la'aan wax lagu baro si ay ula mid noqdaan bulshada kale, fursadda ay heleen ay u helaan. annagana waa sii wadaynaa sidii loo joogteyn lahaa arrimahaas. waxaa kaloo ka mid a baahiyaha caafimaadka. waad ogtihiin maamul gobolka Banaadir wax alaale wixii caafimaadka asaasiga ah isagaa mas-uul ka ah, ha noqoto xarumaha dhallaanka iyo caruurta MCAG-yada oo degmooyinkii, oo haddaba idinka aad fursad u leedihiin inaad si lacag la'aana wax laydinkugu qabto, iyagana inaan tayadooda wax ka bedelno, hagaajinno, annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamka. hay-adahana waa u sheegnay in gobolkan wax kastoo caafimaad laga qabanayo oo caafimaadka asaasiga, in gobolka Banaadir ay tahay meeshii furihii loo soo mari lahaa muhiimka u ahaa. waxaa intaas dheer arrimahan kale oo sidee lagu heli karaa xafiis idin xiriiriya oo hawshaan qabta. annaga gobolku wuxuu leeyahay agaasinka oo gargaarka bini'aadamnimo ama samafalka. waxaan kaloo sameynay xafiis gaara oo arrimaha barakacayaasha sidii xal waara loogu heli lahaa. waxaasoo dhan waxaan u sameynay waxay tahay in arrintiina loo soo jeesto boqolkiiba boqol aysan naga noqonin wax, taasna waa mid naga go'an oo aan sii wadayno. waxaan kaloo ku faraxsanahay in maanta intii su'aalahana weydiisay ama hadashayba ay ku qanacsan yihiin dadaalada amniga ee caasimadda ka wadno. iyadana waxaan ku dareemayna hadda geedkan hoostiis ma fadhineen necaawdan haddaysan amni jirin. amnigana waa wax naga wada dhexeeya, u baahan inaan qayb ka wada qaadanno oo aan maaragtay kaalinteenna ka geysanno. su'aal kale waxaa jirtana la weydiiyey ah haddii goobaha ay degan tihiin dad intay imaadaan askar ka kaca idin dhahaan, arrintaas sax ma aha. guddi aan samaynay arrimahaas ka hortaga, oo haddii wax walba nidaam iyo dowladnimaan rabna anaga, fowdadii iyo mooryaannimo waa laga soo gudbay. ma jirto nidaamka iyo sharciga ayaa la soo marayaa. annaga waxaan rabna waxay tahay in xero inaad joogtaan, inaad ka baxdaanba oo guryo kiraysataan, shaqa laydin abuuro, dadkii ka mid noqotaan oo bulshadii aad kaalin weyn ka qaadataan. taas waa taan u soconno. waxaan aaminsannahay dadka barakacayaasha inay xaaladda dalka ku jiro wax weyn tari karaan xagga dhaqaalaha ha noqoto. waxaan ognahay dad barakacayaal ahaa oo hadda ganacsada noqday oo hadda dadka maalqabeennada dalka ka mid ah. marka waa ognahay soomaalidu waa dad firfircoon, waa dad runtii adkaysi badan. marka arrintaasna inaan idinku dhiirigelinno oo aad bulshadaas ka mid noqotaan waa wax dhan oo u taagannahayba annaga. marka insha allah waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. waxaan aaminsannahay annaga haddii bulsho lala kulmaayo, lala tashanayo, kuwa ugu muhiimsan inaad tihiin. haddii bulsho wax loo qabanayo, kuwa ugu muhiimsan inaad tihiin. sidaas ayaana mudnaan gaara idiin siinay oo aan kulankan wadatashigana maanta u yeelannay. waxaan rajaynaynaa inaan sii ballaarinno. barnaamijka raadraac qaybihiisii dambe ayaad daawadayaal la socotaan. maanta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye waddada isku xirta ayaa dhismihii rasmiga ahaa ka bilowday ee hore u ballanqaaday dowladda Qatar in ay dhisi doonto labada waddo ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye. maanta dadaalkaas waxaa ka hirgalkiisii koowaad ayaa bilowday oo waxaa si rasmiya maxaa la yidhaahdaa dhismaheed u bilowday waddada dheer ee 30 kilomitir ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. horey waddadaas waxaa u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar, iyo mas-uuliyiin kaleeto iyo injineero ka socday shirkadda dhismahan fulinaysa ee dalka Turkiga laga leeyahay. waddooyinka la dhisayo oo dowladda Qatar ay ballan qaaday dhismooyinkooda oo waddadan ay qayb ka tahay waxaa la maaniya waddada dheer ee iyana isku xirta Muqdisho iyo Jowhar
isku darka guud ee labada wadana waa 120 kilometer oo ay dowladda Qatar ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya ka saacidi doonto dhismooyinkooda, waxaana ay noqonaysaa wadadaas baahiyo badan oo xagga burburka ah iyo ay ku qabeen gaadiidka iyo dadweynaha isticmaalkooda in ay meesha ka saari doonto oo ay muhiim u tahay in la dhiso. Waxay sidoo kale muhiim u tahay isku xirka gobolka Banaadir iyo gobollada lamaanaha ku ah ee labada Shabeelle oo ah gobollada ugu wax soo saarka badan oo ay dadku kaga faa'iideysan doontaan dalagga beeraha ka soo go'a in ay ku soo gaarsiistaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan oo meesha markii laga saaro burburka wadooyinkaas oo haatan gaadiidka iyo dadweynaha intaba ay cabasho ka muujiyeen, waxayna taasi tusaale cad u tahay sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dib u dhiska dalka la xiriira. Dowladda Soomaaliya horey waxay magaalada Muqdisho iyo goobaha danta guud ugu hirgelisay barnaamijka isxilqaan oo haatan goobo muhiim ah lagu dhisayo. Haatan wadooyinka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ku xira gobollada deriska la ah ee labada Shabeelle ayaa si rasmi ah loo hirgelinayaa dhismahooda, oo ay dowladdu muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in ay dib u dhiska dalka guud ahaan wada hirgeliso. Wadooyinkana dad badan ayaa ka faa'iideysan doona oo haatan burburka iyo sida ay geedaha ka soo baxay iyo wadooyinka raf siday u yihiin cabasho badan dad badan oo ka qaba. Qodobkaas ayaana daawadayaal ugu dambeeyey barnaamijka Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku cudur daaranaynaa qodobo kaleeto oo waqtigu noo saamixi waayey, haddii Allah woodi sare leh ogolaada se aad ku daawan doontaan barnaamijyada yada soo socda. Waxaana sidoo kale daawadayaal idin ballan qaadaynaa in aan barnaamijyo iyo ka diyaarino hadduu Allah woodi sare leh ogolaado intaa ka ballaaran dhismaha wadooyinka haatan bilowday ee ugu horeysa wadada Muqdisho Afgooye isku xirta oo maanta la dhisay, oo dhismaheedii maanta la hirgeliyey dadaalkii ugu horeeyey. Inti uu socdana waxaan idinkula socodsiin doonaa oon idinkugu soo baahin doonaa barnaamijyo gaar ah iyo kuwa haatan aan aad la socotaan iyo kuwa lamida insha allahu tacaala. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idiin soo saaray barnaamijka. Saaxiibadii igala qayb galay soo saarista iyo farsamada ayaan u mahadcelinayaa. Dhammaanteenu isku duubanna tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.